السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا قيمها قدر أنت إذا مدن أصحابتي إذا شرفت بدأ وايد السلامة ولا شيء شيء بشرف شيء بشرف حقا برتي مرو بعين سود بسوق سوي بروح بدنا يكسر سوي الدنيا الدافع هذا ما أنتي وحان كهذا يا قسم معهن وحرب أنا كهذا موضوع عن موضوع كسب سن لما كسب على ذا لما كسب على ذا هذا وحي نقدين يعني وح على ترسم كرين وحي نقدين وحان فرقوا أولين يعني كو بدن وناغسني ان كسو اي كبروحان هدانا كي وناغسنا يو كي حمابا و اسكو دحجران و عيد كالقران اي سابيراتي مجرتو طبعا تيك توك تا انو كجرا ايا وحان كاعكا ايو ويل سوماليات و دانيراد تيك توك كجر تا كاميدا و حو يري ان سوماليا يعني ايو ويل ساحيب كيو و ديل كجر نبو يري ميش انتوى اللغو عنا كجرنو ما قاحي كجرنو aya waxa soo gashay biir dabcan wiilku waxan jecelahay inuu qurbaha joogo in waxa soo gashay biir gabar Soomaaliyeed bal fiir wiilkan anigu kulli dabcan hadii qoftaas waxa uu sheegay ay jirtaan dabcan qoftaas qof miir qabtay ilama eka okay wuxuu yiri anaga ku jirna in maxaa jiraa meeshi cuntada aan ka dalbanayno ku cunayno maqaaxida cuntada ku jirna aya waxa soo gashay biir gabar Soomaaliyeed gabadhi markay soo gashay biiraday aniga iyo wiilka Soomaalida meesha fadhayno jeedaa biiri wayna dhaftay biiraday oo nagu may soo leexan wixii aad u biirin nin ajnabi ah oo meel fadhiyay u tagtay buu yiri ninku waa cadaan iyo waa madow midna muusan dhihin ninkii ajnabiga markay u tagtay buu yiri ayay waxay ka dalbatay in uu cunto ka bixiyo bal u fiirsaya gabadhii Soomaalida hadba ninka ajnabiga waxay ka dalbanaysaa waa siduu leeyahay isagu inu inta ka inu inta ka bixiyo waxay ku jiray waan gaajaysanahay duruf baa i haysa baahi baa i haysa ee cunto iga bixi ayay ninkii ajnabiga ku jiray ninkii ajnabiga aan hadal aan haboonin ayuu gabadhi biiri waan ku siinaya cunto waan ka bixinaya bedelkeeda maxaa siinaysa dabcan oo aan wada garanayno ayuu ku jiray waa sidii wiilka Soomaalida ahi uu TikTok ta ku soo dhahayay ama ka soo sheegayay ama ku hadaaqayay dabcan wiilki markuu sida ugu jawaabay ayaan aniga wiilki Soomaaliga ahay wiilki kala saaxiibkay ah isla fadhinay labadii Soomaaliyeed ayaa gabadhi la hadalnay oo u yarnay buu yiri waxaan ku dhahnay buu dhahay yabaayo kaalay anaga oo Soomaali ah oo noo jeedid halkaan inaan joogno maxaad noo garab martay oo ninka ajnabiga ku geeyay ayaan ku dhahnay buu yiri oo aad wax weydiisatay hadaa ay baahi ku hayso anaga Soomaali oo kula dhalanay anaga ma weydiisatay saasan ugu jawaabnay buu dhahay gabadhiina waxay nagu jiray buu yiri nin Soomaali hadii aan qadar weydiisto ama aan weydiisto cunto aan weydiisto bari ka maalin ayuu aniga igu soo aflagaadeynaya ama igu soo caynaya ama igu soo sheegsheeganaya oo meelo iga sheekeynaya laakiin kan ajnabiga ah ima yaqaan cidna oo i sheegsheegi mahayo oo meelahaas waxba iga oranayo saasi gabadhi igu jawaabtay weeraray dabcan gabadhi baan cuntadii meesha ku siinay biiru aan ka bixinay way dhici kartaa inay runtiis tahay oo qof weyn halkaas soo faristay oo dhahay qisadaasan la kulmay dhihi maayo waa beentiis oo beenin maayo balse waxa aan aad iyo aad ula yaabay hadduu dhihi lahaa waddankii gabadhii joogtay ama waddamadan qurbana casta ahe afrikada ahe soomaalida badan ay ku dhibaataysan tahay gabadhii joogtay noogu soo gashay hadduu dhihi lahaa dabcan waa loo qaateen weyn hadduu horta anigu wiilku ma aqaan meel uu joogo balse saan filayo wiil oo qurbaha yurbada jooga ayuu yiri akaa hadii ay jirto oo wiilku ay tahay in uu qurbahaas khaasatan Yurba uu joogo ama Yurbta uu joogo dabcan qof Yurub jooga oo xamaalan kara waxay ila tahay in uu san gaajoonaynin baahina aysan qabanaynin baahi uu ajnabi ku baryo iska dhaafay baahi uu Soomaali ku baryo in aysan qabanaynin hadii ay gabadhaas u jirto oo gabadhaas iyadoo qurbaha ku nool ay waxa sameysay ay ku dhacdana qof dhimirka xoogaa shweya inay tahay ayaa laga yaabaa hay'ad dadku waa isku dhex jiraan oo waa isku dhex xasan yihiin laakiin qofna qof kama qabo qofna qof ma oga xaalkiisa iyo waxa ku sugan yahay dabcan balse aniga arinta aan la yaabo waxay tahay arinta aan la yaabo waxay tahay hadii taasi ay jirto oo qof subhana malik al-qudus ee gabadhaas jirto intay u timid cuntada ka bixaysa yaal wuxuu yiri waxay nagu tiri buu yiri ninka Soomaaliga aamina ninka Soomaaliga ay bari ka maalin bi meelaha ay ka sheekeynayaan sida la ajrigeed
مرحبا بيتري إن أنا سومالي أنا وحوي جيستو واجنبي بس أصلا وجود به ويلكي ما دام إيه كبدو إن لقى شيء كي أو ديتان إيه جيد شيء أو عرفتي نبغى سومالي ده وقولنا هادين إنك أجنبي كا سي أي وحوي جيستو ما دام إيه ويرين أو أنت ذي أي كبحيان أو الكلمة ده حسنا أديك ستي ويسن ربنا إن لقى شيء شيء كيو ما وح على قد بونيت إنه آمسو أفكي سحره نسوي حل قد بونيت إنه سوشيال ميديا رحكره أو كشكيه طبعا هر تويلكو قبل الصوم عرضه مسو هذا القادم ما جي هذا منا وشيء جن طبعا حوالي غي أباين وسن أسيق لفت جسم ما جي هذا وسن جرانيني أوكي وهبلاي هبل وسديه كرانين لكن قبل الصوم عليه جد بس هذا سكود عضي ويدو بحن جنبي يركا كوي ديستي وكده aamusay ahayd oo shibdhaho oo saka sheekeynin arinta duudub maadaama ay ku soo gashay duudubna uu kaga baxay ahayd ee uu sheekh sheego maxay tii ay ka arreysayna way dhacday dabcan waxa dhici karta hadii gabadhaasi isu sheegtay ama nambarkeeda ay ka qorteen ama isu sheegtay in qofka ay tahay iyo magaceeda waxa dhici karta barki maalin gabadhan magaceeda iyo muuqeeda iyo meesha ku jirta in la ogaan doono ma fahmino wixii ay ka arreysay marka taasi ku dhacday bal uu sheegayay wuxuu leeyahay saasi gabadha nagu jiray laakiin si asag iyo kashekeynay inuu kashekeeyo ma ahayn haddii qisadaas u jirtaba oo qisad dhacday oo jirta ay tahay inuu kashekeeyo aniga ma ahayn soomaalidii baa waxay sameynayaan iyo waxay caado ka dhigteenba in ay wax alaaliyo wixii laga xishoon jiray ee social media dhex keenaan ninkii ba xaaskiisa fadhaynaya oo kaamirad guriga ugu xiraya dhalinyaradii baa gabdhaha yarra dariiqa iska mari karaynin war waxaan ka baqayaa sida loo socdo loo socdo waxaan ka baqayaa marka dambeeto in meel xun oo aan laga siwaaqsan karin oo aan la sadaqaynin ay arrintu gasho maxaa yeelay markii maanta toolay ninkii xaaskiisii asturaadda isagu ahaa uu fadeexay uu banaanka keeno beri maxaad sugaysaa wax ka daran ayaad sugaysaa okay dabcan gabar baa ninkeedii fadeexaysay ama gabar baa nin fadeexaysay ولي ما نعم مقلين حقيقة لكن إن بدنا يا مقلين من أي قبر فدي حي وحي لقى حشون شري ولقى استحيون شري وحشوت كأها والدين تي الإسلام كأي إن فريسي أي عاد كده جانا الصومالي دانها خاصة اللي ما كصومالي ده عاد وحال لقى دكتي أرنت سي عاد لقى دكتي إلهي سبحانه وتعالى رجع الصومالي حسوا هذي أيام أوران كريا ين هدي هديس وقري شرط هو ده الله نموتي وحش شروته وشر لو ريجي رك حاسس كده إن فذي حينية كاميروي جوجو حري يقوليها كده بنتك هدوبان كينية إن وما تدحدي كينية فذي حينية وفينك هدوبي كواس إلهي سبحانه وتعالى شرب وثاني شرط هو ده نرقت أيام ليه هاي مصيبة مساكين تلدبع سينا إلى يق الله كعلي أيام ليه صح كلون أرام كراني كابيراتي مجرتو دبع مصيبة لدبع سيهين een ummadatan masakiinta ah ilaahay musiibada iyaga ku ridayaan leeyahay waa walaashin shay masharaf meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa xaqiiqan hadda runta idin sheego waa yaabanahay meeshii aan ku yaabayna waa fadhiyaa waxaan social media la dhaxwad wado mana soo qaato mana rabi inaan soo qaato laakiin waa dhageystaa waa daawadaa waa maqlaa waxaas oo wixii karuna wixii ka beenan allah wacla allah subhanahu wa ta'ala baygoog taasaa runa taasaa beena taasaa saxa taasaa qalad ليه ماي أفنى جرب كوسين ماي لكن نن رجع أو جبر سوماليات أما هقبه أما إيه حالي له ذا يي أصحابه هذان أما هاي صبرتان أما دريقة صبر هرب فدي حد يدا أصول لبستي أو شاتي أصول حرتي هدو تشرو الله سبحانه وتعالى يوم كدعوينا الله سبحانه وتعالى بر ربنا واتبانك المغفرة ذا أنت مغفرة ودي سلهين الله سبحانه وتعالى هدي وحى سمينا يان إلهي سبحانه وتعالى هنرجع قبطيان لأن هاي إلهي سبحانه وتعالى واتشوغا وهو البنا وأوكي هيوان عركايا سبحانه وتعالى ما كنت عبالين لمكاس كي قلدو دا يتي قلدو دا الله قلتو مدين شران دمر عين كاسو كلا يقلف تقود مصيبة ولا قنا ينا إلهي شرطو دا أيوها كو أغدو عيان ورانا ينا سوالي محمد اي وولاش إيشي مشرف مرو البتشعل إن إذن لو داكتو قصو ين بروح بدن ويكسوها الرسلي دين دا دافيه دا هادي آدو حانتش لحنك قصو ين كيان تعلاي qisayn ku saabsan boqoradii waagi asxaabiyada jiray iyo anbiyaadii ilaahay subxana wa tacaala ayaan jeclahay insha Allah inaad lagu daabo waxa idin leeyahay mar labaad mar saddexaad mar rabadaan mubaarak
ayaan idin leeyahay ilaahay subxaana wa tacaala rabadaanka khayrkiisa na waafajiyo shirtiisana hana muujiyo xanuunkan dunida daafaheeda maaseeyey adduunka kala xirana allah subxaana wa tacaala dabay caafimaad hana wakeena hanaga raaciyo bismillaahi kariim bisha barkasneed ayaa lagu jiraa kuki faa'iidaystana allah inaga dhigo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.